aanu ku mid shaqaalo wasaaradda qorsheynta koonfur galbeed Soomaaliya iyo geeka toobar aqoontiyo korlanka gaado lankufuri magaalada Baydhabo sida faahfaahinta warkuninka feeriyo Abshir Maxamed Nuur Mandela tababarkan oo dareeradoon muddo laba maalmood ayaa way ballan ka talagalay in korlanka qaada aqoonta shaqaalaha wasaaradda qorsheynta koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan shaqaalaha qaybta monitoring wasaaraddaas ayaa way ba hagaaban qaabiyay hay'adda concern iyo maalgeliyo ka midowga Europe way baana furitaanka tababarkan u hadlay Maxamed Cabdi oo ah madaxa monitoring hay'adda concern oo faahfaahin ku bi wanjeedada tababarkan ee hadhowada ciidan maadsiin sharmarke anoo kaadalaya afka konsen mayba meelo insha Allah geeka inuu goona fulana training oo ku xisaabsan second MNE training for Ministry of Planning Investments sidan ta qoranta oo moobiga oo linku tir gali inii la ka caawiyo capacity building feelana la siiyo department ee MNE ga khaasatan Ministry of Planning ka sifiyo mashruucyada baydhow ku dareere saaxaasan koonfur galbeed ku dareere ini yosef sidii lug fadaay meel raayn daba galaan aanu ku war qabaan waan mashruucyada sidii lug fadaay inay fuuliyaan bayba konsen mashruuca edex aran ka taakuleysay ministry of planning ka department of MNE ga ini sida walaayba oo meel raay capacity building iyo imbaahniin khaasatan dhiniga MNE ga daba galka walaayba iyo imbaahniin ini sina kooyin korey iyo dii jari on august next adan kan face kilamat oo adan in MNE training refreshment tahan lin si waan la kadiri gili waan la aqoontiyo korlin ka qaada safiyoon meel raay mashruuc dareerti yoon ku war qaban yoon aqoon han in korsadan walna meel raay ku faa'iidan marka hadhowada geeka meel raay lama bere geeki barra oo ilaa naftini sumob kamay fadan in uu meel raay training ku uno biina oo MNE a concern ku dareer ani iyo meel raay Abdirashid manager ka MNE manager ga for concern worldwide ya asul roog ya facilitation kun bi doona wala ma qayb ku xisaabsinay MNE concept lu qadal doono oo gudahan lu qadal hadal doono ka bacdi bar maagi lamaan lu qadal doono evaluation mashruucyada markii dhamaadaan in la qiimeey marka astaama la qiimeey fadi walaay meel raay jidki adan mar fadi safa mashruuc la qabode in iswal tayle ama impact iyo ku fadaay usha kulba la inay lin tawbara meel raay department MNE of khaasatan ministry of planning ka wasaarada inay markuu yoon ku war qabaan leadna ku nagadaan ya lin ku tirgal walaal sidaas oo kale yaway ba meel ku hadlay Sharmaake Ali oo kamid ah teamka monitoring wasaaradda qorsheynta ee geeka tawbar ku noofuri isoo ka hadlo magaca wasaaradda qorsheynta yaa soo sheegay isla markaasna aan mahadnaqay hay'adda konser iyo hay'ado galanta siyaasiyan isla markaasna sheegay in tawbar ku ay koomarkaas korlan qaadahay tayada shaqaalaha wasaaradda qorsheynta yada taasta geeka mayba ninkii invite gareysanay ama ninka zoomnay inii oo ninfur wasiirka qorsheynta laakiin shaqo oo u sambay awgeed aniga in wakiiladay hadhowada sida sharafta badan oo isin ninku aqbalan atsigan marka hormay ba aman gaar ah jeediyay concern worldwide oo koonfur galbeed in uu deema shaareeda ku taageeraysi koonfur galbeed gaar ahaan wasaaradda qorsheynta hol badan kula shaqeeyay horumarka iyo maalgashiga iyo developmentiga mayba sigaar in kamaan ay maxamed oo in muddo ay usina teamko MNE wasaaradda support badan si trainer gaar gaar ah kala usasiya idan kamaan naga shirkun kan ina training kun kan ina wali saadun kubalaan in furini si kastaba haato tawbar ku yannagade kilamaad oo hay'adda concern ya sidii shaqaalaha wasaaradda qorsheynta koonfur galbeed Soomaaliya mashruuca tawbarka yoyba maalgeliyahay midowga Europe Abshir Maxamed Nuur Mandela KGS TV Baydhabo